kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa liban show alaabaad ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliya ee xaruntiisa magaalada minneapolis ee waddanka maraykanka daawadayaal dhegaystayaal toddobaadyo walba liban show waxa aanu ku soo qaadanaa waxyaala bulshada soomaaliyeed oo xiiso geliya toddobaadkani waxa aanu ku soo qaadan doonaa istuudiyaha nala fadhiya barnaamij aan ugu magacdari doono oo mar walba ka bixi doona liban show oo loo bixiyey lama kala xanaaqaan barnaamijkaasi oo madaxa u ah ninka aad u jeedaan waa majaajiliste waa dadka ayuu aada uga qosliya waa saaxiibkay waa saaxiibkay habi khaliif waa saaxiibkay habi khaliif ayaa ila fadhiya ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo marka hore saaxiib ku soo dhawow liban show iyo weliba telefishinka qaranka soomaaliya dhow bonkay magaaladan waxay ahayd meel aamusan marka adiga baxday marka bal safaro badanaa gashay wadamadii nairobi aa tagtay qabowgii waaba ka tagteen hatan hangnagatilay hadee dad badana shaaha qaaday inta fadhiya war eelay muxuu sheegahaya amin dhaan maya eelay taa ana eelay mi eelay qabiil oo buur haka degel ere doogonu ka hadalana maya ere weejidana dhalli weejida oo miya wey walaalna ki may ardaala min milay eel moodna eer booga in hasu sida wadaa la ilaaha illa allah may ku warsaday ada barbaarkii reer weejida ka tarnaayteed an weejida ka dhalli intay weejida ku duuganta waxaan filayaa in caawa dad badani ay ka qosli doonaan saaxiibkay habi khaliif oo caawa halkan laf jooga in badan ka maqnaa bulshada dhexdeeda haatanna barnaamij si toosa ka daawan doontaan liban show ayaanu wada samayn doonaa toddobaadyo walba habi soomaalida iyo qabiilka in kuwaranba walaahi niyo horta niyo qabiilka waxaa waaye sheeka waalan waayo dhibna ugu heysa xabo qabiilka hadda ciyaalka xaafadda luqadda waa bedeleen waxay ku leeyin waraa maaliyaddaada maxaa waaye lacag miya mayma maaliyad lacag mala wada qabiilka laga wadaa tiimka ciyaarta micnaha cidda agso ka dhala tacamulo maxaa qabiilka banooni miya asaga may waa la bedelay baasha waraa tiimka ka ciyaartaa maaliyadeedta dil ulaa qabiilkaa maxaa waa laga wadaa saas miya oo koo maal dhawey dhahay ma saas ahayd walaahi soomaaliga waa isbedelay oday soomaaliya hadda ka hor sigaar cabaaya meel oo baranda asaaran
gabadhiisa koox oo maalaya ka xafadaano oo suraa ka dhacay odayna si raaci waa dhageysana waxa sheegayaan waxu dhaqo fiya ku salaamano wallahi billahi talaa qofiya washidna haawano adigu yaa been waxu dhaqo fiya taki ma tii dhalarto raay ku dhacday qofiya een shiican la socday geeda cabeeni irkan ku jiray nooc oo yaan qabanay dhulkan la goonino adigu fiiri fahmi way tuu ma la fiiradar ana ku fahmi way ayadana ku fahmi way iska tag adar gacdi Soomaal badan soo baxay brother hay ma wadanay armaatay bismillaah af Soomaaligaas laakiin marka qabiilka daa soo noqdo waxyaal badan isbitaalay brother dadku isbitaalay Soomaalida dadka kaliya waxa way oo dibadaha inta tageen oo farajo shitay oo YouTube qaati hay inta imaanaya Mareykanka laba bilood joogaan you know I'm saying you know yeah yeah okay you know gama hay bakaneyo hindidina gacmaha maxnuunayaan maxay gacmaha macnaha gangaster iska dhigaa macnaha wasab yo big dog yeah maasha xayal badan uma Soomaalida qabiilka dhan ka sheekay marka qabiilka cudur waay marka qabiilka maaliyad amal waay Arsenal ma taageertaa ku leeyahay mise Manchester taageertaa marka qabiilo waay qabiila loo bedelay marka qabiilka Nabiyullah Aadam alayhi salaam wuxuu dhalay Habil iyo Qabil ani qabiil marka qabiilka asa umalna brother qabiil qabiil noo ogtahay macna qof kasto la dilo wuxuu ku leeyahay percentage ku leeyahay laakiin aan ku weydiiyay habi qabiilki anay waxa umalaynaa inaan muqdisho aga soo tagnay habadii aan habadii ba is dhahnay mareekana imaanay wili qabiilki marka waa bedelnay la maariyada ka dignay walaahi waa is bedelay brother saadka nin ku tukanay wadaadka oo asleeda ninka nin fiican waay ku imaan aan ku leeyahay adar horti nin fiican ba taagulay kiis macnaha maariyada maxa waay hoos ku qudiga wallaahi marka Soomaali Maxamed qabiilka ugu weyn oo saaxiibo isku imaano let's become you know wow hadii aan hagnagan ha biladku una deganna mail aray magaajir Minneapolis alare two cities lama magaalo ma isu twink mail kuwidus mataano wa mataano ha inta kamaan taano wa lama magaalay markan wal mataanay twin towers haato ha wal mataanay okay twin city gun una deganna maxaa cusub marka bariyahan wallaahi magaalada Minneapolis maan ma jiqo way brada wax cusub male ee yarada markii shaqooyinka soo baxaan weekend iska shishreeska ay jireen ee shidana waxa waa is the new thing waay moogido dadkii shishil aan u joog karaan ah shisha ayasno wa baxay wallahi billah shishad maxaa waay shishad the flavor waay orange minta jiro ani hadda hadda badan ka wataa dhaw as qaar tusbar tusbar alabtan grape and minta la ee marka adna inta miimaan hadhow shahmiya maana baashan maana sunna ma aha jinni ma ku dhacay xashiishna ma aha laakiinse waa adiga shaaka la yar waa shaaka la yar waa adiga ninka la tahay ani ma aqaan hadda waxaan baahla la gelinaa waa dhuqaya mana waalnay jinni man kugu dhacaayo secretki amal miya secretka hato secret amal sigaar oo la farsameeyay waa dadka markuu wax ku leeyeen wallahi billahi talaahi shiisha cabaaya markii shooyinka magaalada meelay joogi jiray dadka kaliya ma u tagaan inay shiisha ku cabaan waxay u tagaan to socialize waxa maama waa ku waa your brother wallahi billahi asbuucii hore Soomaaliya waxa ka dhacay akhbaarta loo kala qaataa marka maalmaha waa la xiray qof kasta wuxuu soo gatay hal dhala labo dhala amal guriga sheekada ku soo waagtay waa la xiriba sheekhu waa ma hayo sheekhu waa weyd ahadana shiyoonka la xiray jaqba brada hadduu waxay tagay mall America filin la aaday iyo baawr na gashid iyo sheekada waa brada over time sheekada waa hadda meel soo biya markaa maxaa la sameyn doonaa maxaa la sameyn doonaa maxaa la sameyn doonaa la jifana asoo shaqayna waa jifana shiishada inta ku koyt asal jeh wallahi arintaas google gareeno ma google lay wal kasay google baan kasay suregilias google.com where is shisha come from regilias usukin shay bismillah and bilidkum waxaan u maleynayaa magaaladan inay bateen meelaha qaar kood marka aragtid en furitaanki single mother ki ninki oo single ah dumarki oo single ah ayaa batay saraha qaar kood markii la sheegay hadda sahdeedan hot ma ku deeri la sheegay walaagas in koran naga sun kelma rak soo dadan ka gudde waa from bumiels ah dadkan aan ugu dareen gudde een horta neeyo furtaanka magaalada waxa uu batay waxa uu waxa uu batay marka horta hoosan ka soo bilaabanaa shaqada haye gabar yar 18 years jirto ama 19 arkay haye haye qof yahay misabaysana mustaqbal amal ciyaal hal mar dhalna hal darsin amal haye ku leedahay horneeyo adiga bidaar aad leedahay adiga 6 bag malid adiga shiida tahay adiga BMW ma ka wadatid qofta indhi sas dhahayso qof kasta ku dhawayso si weynaan sa magdo 25 fi gari value go stock exchange wall street amal soo dhaca xoga haye hadana adiga samtiid adiga guri malid ay ku dhahay indhi sas qof kasta u dhaysana soo dhani gari value go dadan soo dhaca abuu al amal ku dhamaanaysid marka
guurka gabdhaha aysan ka dhigin xujo wiilasha Soomaali ha loo fududeeyo. Hadda gabdho waxaa jira Shiinees iyo Turki iyo Braziliyaan iyo xataa Facebook waxaan ku arkay oo Bosniana. Mar dhow ciyaal waxaa dhalanaya Soomaaliya oo nooc kala Soomaali nooga imaadaan Shiinees. This is my country. Xaaladda waa xuntahay braada. Oroma anaga badan mawdo. Marka Soomaalida gabdhaha waxaan u sheegay lahaa fadlan walaalihiina guursada ha ku adkeelina. buuqaani dahabkaani waxaan hala joojiyay wiilasha loo fududeeyo. Habi, anna dumarkaan u hadlaa marka. Adiga gabdhaha la hadlaysa ma ogtahay? Waa hadli kartaa walaal. Sababtoo ah dumarkiina waxay leeyihiin wiilasha ha joojiyaan gabdhaha kale ajnabiga ay guursadaan ayaguna. Oo ah sida Indi intay ka tagaan Indiya aadayaan. Gabdho kale soo guursanaya. Gaari shiidkan hore yalla ha guursadahay. Boonkay anakin waramoy. Hadda ka hor nin. Ayaa gurigiisa imaan soo shaqo soo baxay. Adig waytay? Maya, nin kale waa, shaqo kale waa. Anaa igu korsaabtay. Nin aa wuxuu imaaday gurigiisa soo daalin, jaakad isku siibay. Naagtisa waxa ku dhahday. Warnii oo kale, maanta isku dhiganahay. Maxaa dhacay? Aniga cunto inaan kariyo, dharka dhaqo, alaabta dhaqo, Ilaahay miyuu qorin mishakada kaliya aniga? Abuu u fariistay, biyo cabay, wuxuu dhaam taqaanaa. Aniga laftiga Ilaahay miyuu qorin, halnaag inaan guursado. ragaas waxay dhahdaa baby iska raali allow saas ma ka wadin caadi waay waa kala qabnaa u dhaho qofii overtimeka Ilaahay isaga jooji marka qofta horta ko marka isbartaan habeenka koowaad hal shay laba shay waxaa jira ninka ragga ah oo lagu baahan yahay inuu sameeyo gaalada xataa ogtahay the first thing uu habeenkaas oo laga rabo inuu ninka sameeyo waxa waay qofta cunto markuu geeyo the check and the door baka furay mugtaha baby soo gal igor jaag dhimana hadii wallahi next time qaba galay dartid marka furitaanka marka guurka marka isguursadaan dadka baby I love you adi hooyada abaa marka isguursanaa I love you xasma jiray muraada haye waafanta maho shaakada marka ninkii naagta marka isguursadaan waxa ka bilaabanaya baby I love you marabaad waxa ku xigsanayso faa'iido ka iga dhaafno aniga waqtiga rabaa in guriga imaanaano haye shaaka hata waxa jirta hata baby taleefka isticmaalo may baby batteriga ka dhimisay wuxuu ka baqaa maartay lambaradii baraay shidiyal kale in la arko ciyaalka xafada ninka naag qabo naaga kale gooyono inkastoo Ilaahay idin qoray hindi iska aadan malaas iyo Pakistan jiq waa xaalad baraa Mareykanka kadib waxa ku xogta mudqana war qof fiican ku sheegaa maxaa noo dan ciyaalka masla korsona tasi mar saddexaadna waxa ku xogta aan kala yaacno habi su'aasha kale aan rabin aan ku weydiiyo aan soo laabtay adey dadku way kugu wareereen waxay dhahayn habi luqada badan uu ku hadlaa he luqadahaaga sheeg bal walaa aniga maysan tv oo wax badan information badan sheegan koodi aniga hooyaday abahay macnaha horta hooyada I love you luqad ha I love you aadi ha I love you ma hooyada I love you luqad I love you ingiriis ma kijeela kijeela kartay ha ana hoob ijeela kijeela heste firstima ha ana kijeela aniga abahay ilaa hadba kala ahay brother kale I love you abahay safar uskaada durro he saddex sano macnaana duqo sigis baa ka wataa ma rabno abaa inuu ku imaa hab ay war waa ku xiisay wuxuu taagan yahay dhab ku siinaa waxaan ku sheegaa nikala badbaadi brother I love you iska dhaaf brother tough love marka ay jacayshay marka ciyaalka mareyka joogana franjeer kale la laan dad I love you yeah give me five inu muharka maan loo qaraabo aan nahay oo hooyada inta canaantay mom I'm going to my room hooyada aniga subaxdii ugu qaban jirtay way shafshaafta brother walaay arinta shaqo walaal ma garatay garsi habi and aad baad u mahadsantahay waxaan filayaa in wali sheekadu ma aragtay farakama qodna lama kala xanaaqaan waay sida uu u sheegay saaxiibkay lama kala xanaaqaan waxa uu kaftan soo yeeyay saaxiibkay and xaasidka anaga waxa marka xaasidka Soomaaliga waani horta wadankan waxaan ugu imaan wax la dhahay I got haters them are haters aan maqalna macnaa hayr waxa laga wadaa qof oo ku nacabo qof aad garaneen laga yaa inuu iska nacamayshan walaahi billaah xariifaan baari baari dalu ka wataano walaahi billaah baba way wadankana wani ma qof aad ogeyn inaan nacabtahay oo iska nacab say ku dhaca laakiin